kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso dal joogta Puntland oo ay ka soo qayb galeen waxgarad siyaasiyiin dhalinyaro haween ayaa waxay cod dheer ku sheegay in madaxweynaha Puntland 2019 uu ka yimaado bulshada dal joogta ee Puntland iyagoona dhaliilo u jeediyay musharaxiinta qurbo joogta ee Puntland. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Nabadoon Cabdullaahi Maxamuud Jibriil iyo Nabadoon Saweene Xaashi Jaceer. Xafladdani waxay ku saabsan tahay guddi anigu aan guddoomiye u ahay oo 7 xubnood ka kooban oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin, nabadoono, ganacsato, intaba ayaa soo qabanqaabiyey. Waana sidii horeba loo sheegay shirka wadatashiga daljoogta Puntland. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa dhammaan meel kasta ay joogaan, dadku taladooda iyana reer Puntland, rag iyo dumar, gabdhaha yaroo waxbartay iyo wiilasha yaroo waxbartay oo dalka joogay oo dhibaatada u soo maray, mar dambe mabaha ku dhiman mayaan magafana qabsan mayo, ciddaanu rabna waa la doranaya. Sidaa wey runtii waxaynu weynay dantii aynu ka lahayn Puntland iyagoo maanta 20 marayso ma aynu helin weli meesha ay doonaysay. Weli waxaynu ag taagannahay qabiilkii reer Hebel intee la keenay. Weli waxaa la ag taaganyahay odayaashii isimadii dhaqankii. Siyaasaddii waxay ku luntay markii dhaqan gashay ayay habowday. Dhaqanka iyo siyaasaddu wax kala beddelan bay ahaayeen, qolaba meel bay lahayd, sidaasayna faa'iido ku lahayd. Laakiin maanta way isku aaburan tahay. Labadii dhaqankii iyo siyaasaddii way isku aaburan yihiin. Waxa maanta dib u dhac badan keenaan ayadaa u badan. Waxaan leeyahay anigu hadda baarlamaanka aadka loo eedeynayo marna eedeyn mahayo. waxaa dhankooda kulanka hadla ka soo jeediyey waxgaradkii ka soo qayb galay. waxaan maanta aad u daneynaynaa inaynu doorano nin dalka ku dhashay oo joogay oo aan dibad ku soo dhaqmin oo wuxuu helana dalka dib u gelinaya. waxaan soo jeedin lahaa tala ahaantayda inaynu maanta musharaxa aan dooranayna inoo noqdo Asad Cismaan oo aynu aabihii niqiin oo nin deegaanka ahaa isagu ah inaynu aragnay waxqabadkiisa oo maanta wax lagu faani karo boos ka qabtay guryo dhireeye magaalada oo dad xaafadman maanta gacanta ku haya oo sabab maanta hay-ad gabana xukuumaha maanta magaalada Boosood aad wax uga qabtay. waa nin dhalinyaraha oo fresh ah. waxa ila quma inaynu ninkaas taageero oo soo dhaweyno tan in lagu celceliyo u baahan yahay inagoo aan faquuqayn dadka dibadooda ka yimid. wax badan bay soo kordhiyeen, wax badanna wayna ka kharibeen. dhaqan aynaan lahayn bay inoo keeneen. laba baasaboor bay leeyihiin oo hadda meesha rabaan bay u booda. cabashadeenna waa badan tahay. dalkana aynu talaysan u dhiibno qof dalka iyo dadka u damqanaya. qof haddii masiibo soo dhacdo diyaarad fuulaya, haddii waxa dhacaa nin diyaarad ku dhacaya, uma baahna dalkan. wuxuu u baahan yahay qof aan ka tegeyn sidii Saweene sheegay, ilmahiisu uu ka warhayo, xaaskiisu ka warhayo, waa loo baahan yahay. anigu saasaan qabaa. xabsigaafi axmed, saab tv, Boosaaso.